نادي الاهلي وين الاهلي يراجعون. وحا حالي مقالة الحين قالوا الميرو تشيرت عشان يسوون كيلومتر ويس دقن وسوى البحر اللي يراه ذو قمي ويس كان سوكو ابن افرع هورا ابوه دي هويدو مركز وسن ودون عاد وفقين لما كان ابن قمي وحو عليه مركز الله بويل وداها نسحقي من نشان سنو شري من نلح سنو شري من نقعانتا يقعنا من نمكي كان مرحا يقعنا لما كان مدى قيريوذي waxay ka dib markana soo wacay aanu meeshii aadnay markaanu guriga waxay u jirnay baa ilmihii labaadna geeriyooday markaas taas bay loodaayd ma ku dhinteen ilaah subhanahu wa ta'ala ana sabar iyo maana ka siiyo aabihii ilmaha dhalay iyo hooyadina waa fiican yihiin bas yahdiina oo waxaan ku dhahaa ilaahay qadarta aamisan weeye runtii aad iyo aad mataqaanaa u aaminsan qadarta ilaahay marka dad badan oo magaalada ka soo baxay oo gurmadana waa jiraan naxariha xilli dambaha yambara waxay ahayd xilligaas ilmahu meesha bahalku ku cunay miyiga magaalada Xingalool miyaa mise waa magaalada waa miyiga magaalada wey miyiga magaalada wey magaalada waxa jirtaa ilaa 15 kilometer waxa lagu qiyaaso aniga ayaa tagay markii meesha oo wax ka doonay markii horeysay inaan soo wacay waxa sidaas buu mataqaana waa wax ku dhaceen oo madarta ku dhacday waan gartay marka bahalkan caruurta cunay aga sime gugumaha raadkiisii iyo haddaad aragteen bal xog naga sii raadkiisii waa la arkay xalay dexil habeennimada bay ahayd oo 11 ilaa 12 intuu dhexaysay ah marka isla markii waxaa ku dhacay waxaa ku dadaalnay inaan caruurta la soo qaado reerkii meesha laga kaxeeyo isagii raadkiisii wixii jira la arkay maanta marka saaka hadda guriga baa joogaa dad badan baa soo baxay baadigoogkiisaa lagu jiraa marka sidii meesha laga saari lahaa iyo meeluhu garay iyo marka gugumaha hadii xog dadka aan aqoon oo ka siiso waa bahal noocaya gugumuhu waa mid ka mid ah baalaha hoosena waa baaluhu waa laba kuwa kore iyo kuwa hoose kuwa kore waa kuwa lagu haleh oo socdo dadku way yaqaaniin badanaa marka iyagu xayawaanka u badan yihiin cunaan baalaha hoose waxaa ka mid a jilbiska gugumaha abeesada maska iyo wixii la midka ah marka gugumuhuna waa nooca ugu khatarta badan weeye dadku badanaa kama kacaan kolley dadka meelahanu ku cuncuna dad hadda ka hor waxaa jirtay sidoo kale laba gadood oo walaalo dhinacaan loo geeyey usla aagaa meel u dhowaan meelaha ka fogeen ku cunay xilli aan fogey mudida marka bahalka caynkaasi weye bahalkaas waan gartay marka markii dhacdadana ay dhacaysay caruurta miyay wada joogeen yaa kaloo la joogay ciyaalka hooyeed baa la joogtay xilli fiida bay ahayd waa la cashaysiiyey way seexdeen marka xilligaa ay seexdeen dhinac ayagu isku hayo jiifa ayuu labadaa ka midka cunay afartan waa saddex jiifeen caruurta ah wuxuu u yimid iyagoo hurdo xaaladda u yimid iyagoo hurdo ayuu yimid ha marka ma wuxuu ugu soo galay agaasime guriga ay ku noolaayeen aqal soomaaliga mase meel banaanka aqal soomaaliga dee waa iska yaryahay aqal soomaaligu sidaa qofka arkoon baa garan kara laakiin ardaa baa guri kasta leeyahay ardaaga jiifeen caruurtu ardaaga iyo aqalkuna waa isku midoodba waxba ma kala aha halkaas buu ugu yimi saasba qadarta ilaa ku dhacday marka waxaan leenahay ilaah subxaana watacaala sabir iyo abuur khayrka wax ka siiya iyagana caruurtan waxa weeye waalidkiyood isla joogeen arrintu dhacay hooyadood ba haysay aabahoodna kama fogeyno marka uu la joogay wax yar ka hor ilaa 12 ayuu ka tegey hadduu ka tegeyna wuxuu gaaray guri u dhowo nin kaba xanuunsan oo ehelkaa buu caawinayay caruurtana waa ciyaar ehelkaa wey anigu dhow adeer baan ahay in adeerkii baa dhalay marka isla markiiba markuu tegey bay xaajiyadii aragtay ilmihii weynaa baa tayday waxay bahal baa cunay hadduu yidhi bahal baa cunayna markiiba hodartii baa usoo aarday hooyadiis waa u tagtay way aragtay gacanta ka cunay ilmihii kale markaa lama daraasana waxay kadib baa ilmihii kale markii odayga wacday oo la wacay oo laisugu yimi meeshii waa la arkay ilmihii kale inuu ka cunay madaxa saas baa labada caruurta waxa u kala geerhoreeya waxaa dhabnay laasan daqiiqo isla markiiba waa dhinteen maan karan marka allah naxariisto caruurta sakiiray dhacdadan ay ku dhacday agaasime suntii bahalkaa dishay qadarta alla waa u timid hadlan suntii baa loo badinaya inay laysa soomaa suntii weeye haa daawad way taallaa magaalada irbadii iyo waxaa markii waa lagula orday saas bayna ku dhamaatay marka iyadoo lagula ordiyo oo hawshii la wado kaalmadii iyo wixii baa haddana mataqaanaa labadii ilmood dhinteenba waanala gaarin marka qadarta alle way dhinteen labada ilmood laakiinse gargaarka deg dega loo samayn lahaa baa gaabis noqda miya maya markii isla markiiba meesha waa meel miya ah markii bahalku cunayba annagana soo waceen oo ehelahaan signay annana waa ku orodnay markaan orodkii aadnay waxaan rabaa nimidiyet loo soo qaado ilmaha daawada si loogu duro daawada waxay u baahan tahay qaboojiye ma garat oo daawada bahalaha lagu duro oo marka wixii lamidka ah qaboojiye iyo u baahan tahay meel qaboojiye ayay ku jirtay immediately markii anaga waxaan aanay markiiba soo qaadnay ilmihii intaan la gaarinba oo gargaarkii aysan gaarin bay nina horta ka baxday wax badan markaa dambeeyba aroosala
bal waxaad ka warantahay agaasime, inkastoo idinkuna aad ehel aad ahaydeen oo caruurta aad adeer u tahay, waxaad ka warantahay xaaladda qoyska, ilmuhu ay ka dhinteen, hooyada iyo aabbaha waa sidee? Hooyada iyo aabbaha iyo xaaladdu, horta xaaladdu waa xaalad qadar lahay weeye, qadartuna waa dhacda, qadarun baa dhaca. Marka way ku samreen qadartoodii, waa la arkay, wayna daransanayn, dee waxaan wax ka badan ma dhici karaan, qadarta ilaahay qofna kama weyna subxaana watacaala. Marka dad erduun oo wanaagsan bay ahaayeen oo khayr qaba, ilaahay subxaana watacaalana cawad khayr qaba ayuu siinayaa, waayo ilaahay subxaana watacaala baa keenay awalba. Marka qadar allah wama shaa faal bay wara. Reerka imise caruur ah hadda ayaa u joogta? Baxdan afar ayay ahaayeen caruurta, marka afar bay ahaayeen, saddex wiil iyo gabar bay ahaayeen, laba wiil baa marka hala geeriyooday. Marka dhacdadan inta aad xogta aad heshay agaasime oo la xiriirta bahaladan dadka cunaya gugumaha uu ka midka yahay, ma meel aad ugu badan yahay miya deegaankaasi? Xilli roobaadka baaruhu godadkii ay ku jireen roob baa daa, meesha waa miyi, magaalada ageeda aad bay rooban tahay, roobab kala duwan baa helay. Marka xilligan oo kale badanaa bahaluhu banaaxay usoo baxaan, sababtuna waxa weeye labaa weeye, marna waa kalin oo roobkii qayb ka mid ah daruurtii weliba cusub tahay oo cirku marka cusub yahay bahaluhu kulkooda soo baxaan. Marka labaadna marka loo gudoo godadkii ay ku jireen baaraha hoose dhulka geyan karaan, godkii baa biyo ku galaya. Marka badanaa xilliyadan oo kale waa xilliyada saadaan ay ka soo baxaan mataqaana godadkooda bahaluhu. Qadartaas baa dhacday, marka insha allah waxaan rajeynaynaa ilaahay intaan u koobo subxaana watacaala wax dambana ay ku dhexmanaa subxaana watacaala. Dad hore oo ku cuna ma jiraan, am caruur ama dad waaweyn? Dhacdada hadda ka hor dhacday baa lay sheegay, islaaga ka dhacday oo xilli hore ahayd, oo sidan oo kale laba caruur oo hadda kahor marba sidan oo kale gugub oo cunay oo yaa geeriyooday. Miyiga magaaladu waa magaalo weyn, tuulooyin badanna hoos yimaadaan, dad badan oo mataqaanaa reer guuraana ay ku xiran yihiin. Marka badanaa waa wax dee bahalaha kale ka badan meelaha reer guuraa u joogo, waana qadar dhacdo weeye, maaha wax uguba. Ilaahayna ka rajeynaynaa inay mataqaanaa ilaahay subxaana watacaala dadkiisa ka badbaadiyay bahalahaas iyo dhibaatooyin kale. Waa bil barakaysan oo rabadaan. Marka ilaahay subxaana watacaala khayr baan weydiisanaynaa, waalidkaasina waxaan ilmuu ka baxayna, waxaan ilaah subxaana watacaala weydiinaynaa inuu awad khayr qaba siiyo.